maanta waa maalin argisa taariikh u ah waxaana soo galay doorasho midaysay waa argisa waxa codeeyay waxa dhawaanadan dawladda taagano codeeyay dhamaan reer argisa oo dhan runtii doorashadan waxa ay doorasho taariikhi ah doorasho dadka reer argisa midaysay doorasho dadku ay codeeyeen si ka duwan si ay codeyn jireen taariikhdaas ay leedahay waxa ayaguna sidoo kale maanta taariikh inay argisa tahay magaalada qudhaata ee tartan ka dhicin ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen ee ay ka taliyeen walaalnimada iyo midnimada reer argisa isu soo arkeen isu soo qanciyeen wax badan isu soo yidhaahdeen dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay weelka galeen dabeetana markaa ay doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka iyo doorteen gudoomiyaha golaha deegaanka walaalkii khadar axmed cumarna ay doorteen gudoomiye kuxigeenka golaha deegaanka caasimada argisa midnimo ayaanu seeskaga dhignay gurigaa midnimadaan argisa ka dhex taagayna insha allahu tacaala dadaal baan la imanaynaa kitaabka aanu ku dhaaranayna agtaydu eelaya dadkayga daacad baan u ahaanaynaa dalkayga daacad baan u ahaanaynaa sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa xildhibaanada dadka reer argisa waxaan ugu bushaaraynayaa rag qiimo leh oo garasho leh ayaa soo doorateen raggaa gartay maanta inaan loolan iyo loola kale aan la gelin midnimo waxaana golahan taariikh oo sumad u ah xildhibaanimadooda ku jira oo odaygudaiya magaca buu sitaa ilaahayna waana mideeyey dhammaantoo sidaasaanu gamcaha isu haysanaynaa maalin baanu shaqada wada bilaabaynaa insha allahu tacaalana shanta sannadood waxaanu dhammaystiraynaa shaqada annagoo midaysan oo walaal ah insha allahu tacaala intaasaan idin odhanaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan ilaaway arrintan inaan uga mahad noqo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo runtii muujiyey odaynimo muujiyey madaxweynenimo muujiyey dadkiisa mideeyey xildhibaanadan isu jiijiibay ka gudbo xuduudaha asxaabta naga dhigay hal gole oo midaysan oo aanay ka dhex dhicin wax loolana iyo doorashii runtii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca golaha ayaan isagana u mahadnaqayaa anigoo sidoo kale magaca golaha ku hadlaya waxaan u mahadnaqayaa shacbigiina soo doortay hargeysa qof waliba xildhibaan waloo dawladeeda taagnay tiro codo buu helay 17 xildhibaano waxay iyagoo matalaya dadkii reer argisa ee doortay waxay doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha taasoo macnaheedu tahay hargeysa oo dhan ayaana dooratay hargeysa oo midaysan baana doortay ilaahay waxaan ka barayaa inaan noqono kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliya kuwa dadkooda u shaqeeya kuwa taariikh ka taga ee argisa kaga taga ee annagu idinku aa noo garataan maalintaanu idinka tegayno reer argisow inaan noo xidhaan taallo weyn oo sawiradeedu ku yaallaan oon ugu xasuutaan waxaan idiin qabanay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu